kusoo dhawaada warkaabiina macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kumeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qodobba xasaasiga ayaa noo soo socda fadlan la joog qaabkee ayuu dhacay maanta banaanbixii ruuxay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya laba banaanbax oo iskasoo horjeeda ayaa halkaasi lagu dhigay dibadbaxayaashii maanta farmaajo taageeraya ayaa maanta magaalada wacdaro xooggan ka dhigay islamarkaasina ku taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweyne farmaajo waxaa magaalada maanta muqdisho ka dhacay dibadbax aad u ballaaran ee dadweynaha iska kala yimid degmooyinka gobolka banaadir islamarkaasina laga dareemaya guud ahaan magaalada muqdisho banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku howlanaa xubno ka kala socday maamulka gobolka banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta sida la ogyahay xoogaga wadaniyiinta ayaa ah xoogag aad u taageersan madaxweyne farmaajo dibadbaxayaasha ayaa ka bilaabay qeybo badan oo caasimada ka mid ahay dibadbaxa sida daljarka daasoon isgoyska sanca iyo kilomitr fo islamarkaasina isku socodkii gaadiidka iyo dad weynahaba aad u hakiyey dadka dhigaya dibadbaxa oo lagu soo aruuriya dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ayaa watay boorar lagu soo xardhay sawirada madaxweyne farmaajo islamarkaasina qaarkood ay aad u dhawaaqayeen ujeedka dibadbaxayaasha ayaa ah kuwa lagu taageerayay codsigii uu shalay farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka ee ahaa in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare sidoo kale waxaa saaka la xiray jidadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay waddada maka almukarama iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ahay si ay u xaqiijiyaan amniga islamarkaasina gebi ahaanba amniga la xaqiijiyey si kastaba ha ahaatee arrimaha ayaa kusoo aadaya iyadoo horey loo go'aamiyey in gobolka banaadir todoba xubnood ku yeesho aqalka sare oo lagu qaybsanayo nidaamka 4.5 taas oo ay si weyn ugu soo horjeesteen siyaasiyiinta waxgaradka magaalada muqdisho dhammaan shacabka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee geesta kale waxaa goobtaasi ku sugnaay cumar finish hase ahaatee qodobka kale ayaan ku eegi doonaa dhinaca kale haddii aana eegno banaanbax kale oo laga soo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya ama loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo ayaa isna ka dhacay geesta kale waxaa saaka magaalada muqdisho ka dhacay laba banaanbax oo iska soo horjeedo oo mid ka mid ah lagu taageerayay hadalkii madaxweyne farmaajo iyo banaanbax kale oo iyaga loogu soo horjeeday midka dowladda lagu taageerayay dibadbaxayaal sheegay in ay u doodayaan maqaamka magaalada muqdisho kana soo horjeedaan banaanbax kale ay ee dowladda soo abaabushay ayaa isugu soo baxay inta u dhexaysa sanca iyo afarta darjuune islamarkaasina labada banaanbax ayaa aad isugu dhawaa islamarkaasina dadka qaarkood ay kala garan waayeen waxa ay ku dhawaaqayeen banaanbaxayaasha hadalo ka dhan ah dowladda soomaaliya waxa ayna sheegeen in muqdisho xaq u leedahay matalaad dhab ahi ayna kasoo horjeedaan madaxweynaha uu codsado muqdisho matalaad ay xaq u lahayd ciidamo booliis ah ayaa markii dambe awood ku kala eriyey dibadbaxayaasha oo tiro ahaan aad u yaraa marka loo eego banaanbaxa kale ee lagu taageeraya dowladda gaar ahaan hadalkii madaxweyne farmaajo ee ku aadanaa muqdisho matalaad ku yeelata aqalka sare weli lama oga cidda soo abaabushay banaanbaxa kale ee saakay ka dhacay magaalada muqdisho mana jirin wax mas-uuliyiin ama siyaasiyiin ah oo ka hadlay banaanbaxa marka laga reebo qaar ka mid ahay dadkii ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina baraha bulshada qaarkood ayay siyaasiyiinta ku taageerayeen dhinaca kale guddoomiye cumar finish ma aqbalayno matalaad ka hooseyso dowlad goboleedyada magaalada muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish oo maanta ka qayb galay dibadbaxii ballaarnaa oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrinta taagan ee maqaamka muqdisho cumar finish oo dibadbaxayaasha taageerayay hadalkii shalay ee madaxweyne farmaajo kula hadlay isaga oo saaran gaari cabdibile ah isgoyska kilomitr four ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in maqaamka muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee ka jira dalka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka banaadir uu ka miisaan weyn yahay matalaad todoba xubnood ahi ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya muqdisho waxay u qalantaa ayuu yidhi matalaad ka macno sarreysa oo ka mug weyn matalaada dowlad goboleedyada dalka ka jira ee maamuladooda ay sida gaarka ah ku leeyihiin aqalka sare waxayna leeyihiin matalaad siyaasadeed haddii ahaan lahayd ayuu yidhi aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa la aqbali karin matalaad la-aanta siyaasadeed ee gobolka banaadir inay sii socoto waxaa kale la aqbalaynin matalaad ka hooseysa dowlad goboleedyada ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay reer muqdisho inay si wadajir ahay islamarkaasina ay xuquuqdooda ku raadsadaan si nabdoon islamarkaasina ay isdejiyaan hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood badan ay ka taagan tahay maqaamka caasimada oo la isku mari la-yahay xilli ay fooda nagu soo hayso doorasho madaxweyne iyo midda baarlamaan oo dhacaysa dhammaadka 2020 ilaa 2021. Wasiir Faqi oo ka badbaaday isku day dil iyo wararkii u dambeeyey ayaa kasoo baxaya xildhibaankii hore ahna wasiirka galmudug ayaa waxaa la sheegayaa inuu dil qorshaysan ka badbaaday wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi oo xalay warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii 24 saac ee lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaaladaasi wasiir faqi ayaa sheegay in howlgallada
oo ahaa kuwo qorshaysan lagu soo qabqabtay qaraxyo Mino iyo oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga loogu dejiyo gaariga si loogu qaarijiyo isla markaasna halkaasi lagu dilo. Wasiir Axmed Macalin Faqi ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helayo qaraxaasi ay ka hortageen isla markaasina ay fashiliyeen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsade ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaas oo uu magiciisa ku sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan oo la shaqaynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheer Xuseen kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka Amniga Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Aweys gacanta lagu dhigay kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabaha la xiriira isku daygii dilka ahaa halkaasi, halka uu xusay in Maxamed uu la dililay danab kuna toogteen shalay gaalkacyo. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado u howlan falal amniga iyo dilal ka dhan ah mas-uuliyiinta maamulkaasi isla markaasna ammaanka halisku ah. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa waxa uu sheegay qaraxyadii laygu talagalay in baabuurka laygu dhijiyo ayaa gebi ahaanba fashilinay ayaa soo qabtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dalka ku soo celisay dad 2 bilood ku xanibnaa dalka dibaddiisa, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji ayaa ku soo dhaweeyey maanta oo sabti ah gigiga diyaaradaha caalamiga ah ee Cadde ee Muqdisho 128 muwaadin Soomaali ah oo laga soo daadgureeyey dalka India kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhawaad 2 bilood sababo xanuunka safmareenka ee caabuqa 19. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo daadguraysay intii u dhexaysay 25 Abriil ilaa iyo maanta 6 Juun 1374 muwaadin oo ku xayirnaa 7 dal oo qaaradda Afrika iyo Eeshiya ku kala yaala, taasi oo ay ugu wacneyd inta badan garoomada caalamiga ah oo la xiray si loo xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19. Wasaaradda Amniga Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa ku guuleysatay in muwaadiniintaasi ay ka soo daadgurayso waddamadii ay ku xayirmeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Uganda, Pakistan iyo India kadib iskaashi ay kala sameysay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo is-shirkadaha duulimaadyada sida gaarka ah ay u leeyihiin Soomaalida si dadkaasi loogu gudbiyo halka ay ka degan yihiin dalka oo magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Turkiga ee uu madaxda ka yahay Danjire Jaamac Cabdullaahi Maxamed ayaa ku daadkuraysay 61 muwaadin hal duulimaad 25 Abriil oo kasoo ambabaxday magaalada Istanbul. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya ee uu madaxda ka yahay Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa ku soo daadguriyay 268 muwaadin 3 duulimaad oo kasoo kicitimay magaalada Nairobi 21 May. Tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 14 28 May. Tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 11 iyo 28 May. Tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 43. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Pakistan ee ay madaxda ka tahay Danjire Khadiija Maxamed Al-Bakhzuumi ayaa ku soo daadguraysay 116 muwaadin hal duulimaad oo kasoo ambabaxay magaalada Islaamabad 24 May. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda India ee ay madaxda ka tahay Danjire Faadumo Cabdullaahi Maxamuud Insaaniya ayaa ku soo daadguraysay 128 muwaadin hal duulimaad oo kasoo kicitimay magaalada Hyderabad 6 Juun. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Uganda ee uu madaxda ka yahay siixayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur ayaa ku soo daadguriyay 84 muwaadin hal duulimaad oo kasoo ambabaxay magaalada Kampala 1 Juun. Konsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jeddah Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu madaxda ka yahay Konsulka guud mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar ayaa fududeeyey hawsha tarxiilka 581 muwaadin oo lagu qaaday 5 duulimaad oo ay tiradeeda bixisay dowladda Sacuudiga Carabiya, waxaana tiradaasi sii dheer 50 muwaadin oo lasoo daadguriyey 28 May. 29 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 132. 30 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 1. 31 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 1. 26 Juun tirada dadka lasoo tarxiilay waa 1. 23 Juun
tirada dadka la soo tarxiilay waa 75, waxaa dheeraad ku ah 50 qof oo la soo daadguriyey. Mas-uuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dubai isku tagga Imaaraadka Carabta ee uu madaxda ka yahay Qunsul Guud Mudane Cumar Cabdicasiis Nuur ayaa ku soo daadguriyey hal duulimaad 86 muwaadin oo ka soo safray magaalada Dubai 18-kii May.